بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغيستيال كوسو دوادا برنامج كي خولشدا دلجر او يدين ساشي شركه اسغارسينت غوليس وادورنما 4 بشا افراد اي ابريل ولباتن سنتكو ولبكون يكوب يلباتن قدبدا اد كمقلي دونتان برنامج كي خولشدا دلجرنا وخا كميدا علماء الدين كدغمدا عابد واق او دغي مناسبه لغو خسيي اسكرتي اوغ دنتي دغالدي الشباب اي كولا غلين غوبلكا غلغدود xuskii la xusahay dadkii shahaadada ahaa khawaarijta dagaalkoodii ku shahiidoobay oo ku dhintay gobolada dhexe waxaad ogtihiin sanadkii 2008 markay ahayd ayaa dagaalkii gobolada dhexe qoysaska ku nool deegaanka Algargaar ee hoos yimaada magaalada Caabudwaaq oo ka cabanaya xaalad bini'aadnimo oo haysata ilaa iyo haddeertan cid maamul hore iyo maamul dambe cid wuxuu qabatay ma jiddo baahiyihiisa iyo dhibkiisiina mar walba waa gudbinaa gacanta ugu dambeysay oo shalay ahay oo darada ay tii ka soo reysay ahayn maamulka gudoomiyaheedu xataa uu diiday inuu ka hadlo musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Shariif Cabdalla ayaa ka hadlay waxa uu qaban doono gudoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo karo meereey goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye maxkamada gobolka Murudo Jeex oo markale la horkeenay saddex wariyo oo ku xirnaa magaalada Hargeysa waxa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan dhageystayaal xubintiisa erkay suuqa inta sidigistiyal waqaar kamid qodobada aad ku dhageysan doontaan barnaamijka xulashada daljir oo aad kala socotaan FM yada daljir ee ku baahsan dowladu galmudug qayb kamid Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Oman idaacadahan baa wadaagannahay Somali American Radio KLY Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio Radio Jariban oo Jaribana Radio Daljir Dolo Radio Harfo baraha bulshada live Facebook YouTube webka daljir appka daljir stream live ka arayidil oo dhanyad naga socotaan dhageystayaal barnaamijka xulashada daljir dhageystayaal maanta waxa wadiin kaga imaanaya studiyaha daljir ee magaalada Caabudwaaq anigu ah ayaa la Cabdullaahi Jaamac ayaa la socodsiinaya balse dhageystayaal intaas oo dhan waxa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaha deeqaladan Bashiir oo ka soo jeedinaysa studiyaha daljir ee magaalada Boosaaso mahadsanid madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Karash ahna siyaasiyaha xilka madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in uu hadli doono shacabka Puntland isagoona sheegay inuu ka hadli doono xaaladda guud ee uu marayo dalku hadalka madaxweynaha ku xigeenka ayaa ku soo beegmay xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ambabaxay dhanka iyo magaalada Muqdisho isagoona ka bilaabi doona ololihiisa doorashada ilaahatan lama oga waxa rasmiga ee uu ka hadli doono madaxweynaha ku xigeenka Puntland wixii warar ay soo kordhay wararkeena dambe ayaa la socon doontaan saacadihii la soo dhaafay waxaa cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay deegaanka Shalambood oo hoostaga degmada Marko ee gobolka Shabeelada Hoose iyo tuulooyinka ku xeeran iyada oo ay dad u geeriyoodeen wararkan helina ayaa sheegaya in ila iyo hadda deegaanka Shalambood ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen saddex ruux oo isugu jira caruur iyo dad da'a kuwaas oo aan helin daryeel caafimaad ee loo baahnaa hada caafimaadka deegaankaasi ayaa waxa ay wadaan dadaalo lagu la tacaalayo dadka oo sida daran u saameeyay cudurka shuban biyoodka iyaga oo na dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in ay toddobaadkan diiwaan geliyeen kiisas badan oo cusbitaalada la gaarsiiyay sidoo kale dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in aysan jirin daawooyin ku filan oo yaala cusbitaalada si dadka ay cudurka shuban biyoodka saameeyay loogu daaweeyo iyaga oo baaq u diray hay'adaha samafalka dadka cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaanka hoostaga Shabeelada Hoose ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli deegaanka kamid gobolkaasi ay ka jiraan abaaro daran oo saameeyay dadka iyo dunyadaba gudigii xaqiiqda raadinta ee dagaalkii Boosaaso ku dhaxmaray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF dhamaadkii sanadkii la soo dhaafay ee 2022 ayaa soo bandhigay qiimeynta dhamaan khasaarihii nafeed midkii hantiyeed ee ka dhashay dagaalkaasi sidoo kale gudiga oo ka kooban 13 ruux ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani dhawaan Boosaaso kula kulmay isaga oo u ballan qaaday inuu bixin doono waxa ay ku qiimeeyeen khasaarihii ka dhashay dagaalkii Boosaaso. Ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka 84 ee gudada 14ka Oktoobar ee ka howlgala Janaale ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay tuulooyinka hoostaga deegaankaasi oo lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegeen. Abaandulaha ururka 84 gudada 14ka Oktoobar laba xidig la Cali Mahdi
oo howlgalka hoggaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku hayaan sarkaal al-shabaab u qaabilsanaa qaybta sahanka, sidoo kalena ay ku wadaan baaritaano dheeraada sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxay sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen maxkamad ay si dhow Maleysiya lacag uga qaadi jireen shacabka ku nool tuulooyinka ay howlgalka ka fuliyeen, sida ay sheegeen. Gudahaan waayga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada aan dib idinku celiyay barnaamijka oo dhammaystiran. Mahadsanid deeqalladan. Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hanaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqo wadaaga tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xiriiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay fariintaada. Fariimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwa gaara oo aad ugu talagashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal fariin oo aad ugu talagashay hal qof oo khaas ku ah marka uu ku soo waco. Si aad hadaba isaga diiwaan geliso adeegan, raac tallaabooyinkan. Garaac 95#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli, kadibna dooro qaab fariimeedka aad u baahan tahay adigoo ugu dambeyna qoraya fariinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya. Culimaawdiinka degmada Caabudwaaq ayaa dhigay munaasabad lagu xusayay askartii ugu dhintay dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaawdiinka degmada Caabudwaaq sanad walbana Caabudwaaq lagu qabto 17-ka bisha Rabadaan ayaa ku saabsaneyd xuska maalinkii ay guuleysteen muslimiinta ee dagaalkii Badar, sidoo kalena lagu duceynayaa askartii Ahlusunna Waljamaaca uga dhintay dagaalkii ururka Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaawdiinka degmada Caabudwaaq, odayaal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah culimaawdiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dagaalkii Badar, iyaguna bulshada Caabudwaaq ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, ciidankana ay la shaqeeyaan. Maanta waa yoom qaali ah, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinkiisa Ilaahay cizeeyay subxaanahu wa tacaala. Inaan marka maalinkaas aan muujinno oo saxaabatu rasuulillaahi maalinkay guulaysteen oo gaalada ay ka guulaysteen oo dagaalkii Badar saxaabada ayagoo ducafa ah oo gaalada ay daciifsatay Ilaahay awooda siiyay weeye, waa inaan ku faraxnaa. Qof kasta oo diinka Islaamka uu intisaaba waa inay maalintaa qiimo ku lahaataa. Waa maalinkii nabigeena farax gelisay, adigana waa inuu ku farax gelisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena wanaag ka geliyo. Sidaad ogtihiin, maanta waxaan joognaa 17-kii bishii Ramadaan ayaan joognaa, oo maalin talaada ah. Maanta oo kale oo bisha Ramadaan 17-ka ay tahay, waa maalintii ay guuleysteen asxaabtii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo gaalada ay ka guuleysteen weeye, uuna dhacay dagaalkii la oran jiray Waqcatu Badar. Dagaalka Badar wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad maaragtay muslimiinta guul weyn ay u soo hoyatay. Muslimiinta tiradooda waxaa lagu sheegay 312 inay ahaayeen, gaaladana waxaa lagu sheegay inay 1000 ka badnaayeen. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha Ilaahay iyo aqlabiyadda uu ku siiyey nasriga Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay oo ahaa macal muslimiina muslimiinta macooda. Waxaa xataa la sheegay dagaalkaas Badar in ay ka qayb qaateen malaa'ig oo xag Ilaahay laga soo diray, ilaa 1000 oo malag ayaa ka qayb galay dagaalka Badar. Qofka muslimka markuu damcaa la yiri gaalka inuu seefta ku dhufto, waxaa ka hormaraysay baa la yiri malaga seeftiisa ayaa ka hormaraysay. Markaasaa waxaa la arkayaa gaalka surtiisii oo halkaas oo kale yaalla. Malaa'igtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurmadka uu soo dirayna way fara badnaayeen. 3000 oo malag ilaa 5000 oo malag namar baa la soo diray, 3000 namar baa la soo diray. Maalin waxay ahayd aad iyo aad maarata muslimiintu guul weyn ay u soo hoyatay, gaaladiina jab iyo hasiimo iyo dhibaato iyo burbur ay u soo hoyatay. Maalintaasu marka sideeda waa maalin u baahan in la weyneeyo, in la tacdiimiyo, in la xuso,
in maaragtay waxa la yiraahdo muslimiinta loo sheego in caruurta aan ku ababino in dadka maarta waayeelka la baro caruurta in la baro maalinta muslimiintu ay guuleysteen gaaladana ay jabeen maalinta ay tahay een taariikhda hijriga markii la yiraahdo waxay ahayd baale sanadkii labaad bay ahayd oo nabigeena kaleeyhi salaatu wasalaam markuu makkah ka hijrooday oo madiina uu hijrooday sanadkii koowaad maahan sanadkii labaad ayay ahayd baale maalintaas dagaalkii badar uu dhacayo marka maalin aad iyo aad u karaaman badan bay ahayd sidoo kale waxaa lagu beega maalintaas waqcatu badar la yiraahdo oo 17ka ramadaan ah een xuskii la xusahay dadkii shuhadada ahaa khawaarijta dagaalkoodii ku shahiidoobay oo ku dhintay gobolada dhexe waxaad ogtihiin sanadkii 2008 markay ahayd ayaa dagaalkii gobolada dhexe oo u dhaxeeyay khawaarijta iyo shucuubta ku nool gobolada dhexe haday yihiin odayaal haday yihiin dhalinyaro haday yihiin ganacsato haday yihiin hooyooyin dadka shacabka ah oo ku noola gobolada dhexe oo ay hoggaaminayaan culimaadiinka ahlus sunna wal jamaa'a iyo nimanka la yiraahdo khawaarijta ama alqaacidada la yiraahdo al shabaab dagaalkii dhex maray wuxuu bilowday 2008 een waa muddo hadda laga joogo ilaa iyo 14 sano een dagaalkaas markii uu bilowday een ujeedka ayaga khawaarijta wuxuu ahaa inay gobolada dhexe ay qabsadaan dadkana ay ayagu xukumaan oo ay ku soo rogaan xukun ayaga jeebkooda ah ayaa hadafkooda iyo mabda'ooda u ahaa arintaas marka waxa ka dhiliyay dadkii shucuubta ahaa ama shacabkii ku noolaa gobolada dhexe oo culimaadiinka ahlus sunna wal jamaa'a ay hoggaaminayaan ayaa hawsha ka dhiliyay ka istaagay waxayna go'aansadeen inay iska difaacaan cadawga khawaarijta ilaahina subxaanahu wa ta'aala waa ku guuleeyay waa iska difaaceen rag fara badan ayaa ku shahiidoobay dagaalkaas oo maaratay ka soo jeeda gobolada dhexe ilaahi subxaanahu wa ta'aala waxaan ka rajaynaynaa jannadiisa jannatul firdowsa ilaahi inuu geliyo ciidamada ammaanka ka shaqeynayana inaan la shaqeyno oo wax walba ay oo dhibo aan aragno aan iraahno waatan dad kala nooma imaan waa wiilashanadii waxa dhibka degmada ka geysanayo wiilashanadana annaga ayaa qabsan karna waa inaanan dulmiga ka qabannaa oo walaalahood ay dilayaan waxa way waa garabkoodii oo meesha ka baxaya dad wax ma garata iyo cabtooy ayaa waxyaalahan ka dambeeya dadku waa wada wanaagsan yahay ayagana inaan aan iska wacyi gelinno bulshada oo aan la shaqeyno ciidamada ammaanka العرب والعجم محمد خير ما يمشي على قدمي محمد بسيط المعروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم قال ذا إله الدله مسلم كإله قوه raawada qilaahu masalixadooda iyo dantooda ilaahu tus ilaahu amnigooda iyo nabadgelyadooda hagaaji wixii dulmi wada dulmiga ilaahu ka qabo deegaanka Elgargaar oo bariga uga beegan magaalada Caabudwaq waa deegaan facweyn bulshadiisuna ay qabaan baahiyo isugu jira biyo iyo baad waxaana cabasho ay ka yihiin hagrasho iyo ka warqab la'aan ka haysta maamulka degmada Caabudwaq sida ay sheegeen qoysaska ku nool halkan oo ah deegaan xilligi abaartii daba dheer ee dalka soo martay 1974 ay dawladdi kacaanka dadka ka qaadi jirtay waxaana qoysaskan ay sheegeen in maamulka degmada gabi ahaanba uu dafiray deegaankan in uu aqoonsan yahay gudoomiyaha deegaanka Algargaar Cabdullaahi Axmed Daahir oo markii hore ka warramay in qoysaskan aysan haysanin biyo iyo baad ciilkii deegaankan muddo 3 bilood ah uu ka ciladaysan yahay ayaa maamulka degmada Caabudwaq maamulka galmudug gaar ahaan wasaaradda ku shaqada leh arrimaha bini'aadnimada iyo hay'adaha ka howlgala deegaanka waxa ugu baaqay in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo gargaar bini'aadnimo deegaanku waa deegaanka Algargaar dadweynahan baa ku nool dadweynahan intii muddo cid wax u qabatay malahan cid oo baahiyooda ka warhaysa malahan maamulka iyo deegaanka boqol boqolaal jeer baan u tagnay
cid wax u qabatay ma lahan, waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad aan waxba haysan. Ceelkuna muddo intii muddo uu ka fadhiyey hay-ad wax u qabatay iyo maamulka galmudug ha noqoto, hay-adaha caalamka ha noqoto, maamulka degmada caawada ha noqoto, cid wax u qabatay ma lahan. Waana dad dhibana, waa dad masaakiina, waa dad oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay. Waxyaalaha deegaanka ka socda oo waddanka ka socdaana waxba kama helaan, waxna cid wax siisayna ma jidho, cid wax u qabatayna ma jidho. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo ku shuqul leh hawshaas inay magaranaysaa inay wax ka qabato, ama ceel ha noqoto, ama dadweynahaas masaakiinta oo danyarta waxqabashadooda ha noqoto, iyo baahiyahooda nooc walba ay yihiin, waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, baahiyaha aasaasiga oo gaarka hadday noqoto. Xataa ceelku uu ka fadhiyaayo biyo ma helaan. Biyo dhaamiska xilliga socdaan dacwadeeda iyo codsigeedaan geynay, cid wax uga qabatay ma lahan. Intaasoo baahiyaha baa jidha, maamulkuna wuu ka hagraday, wuuna ka seexday, wuuna ka jibsaday. Boqol jeer baana codsigaa geynay oo cabashadaa geynay, galmudug baan gudbinay, maamulka degmada caawdaaq baan gudbinay, ilaa iyo haddana cid wax u qabatay. Maamulku waxaana u sheegnayba inuu gargaar uu yahay deegaankii ugu facweynaa oo caawdaaq ugu facweynaa oo gargaaradii laga qaaday, oo gargaaradii maxaasiyaad bare qaxootigii ugu horreeyay laga qaaday, oo kuntuwaare iyo sablaala iyo dadkii loo qaaday meeshii laga qaaday weeye. Meesha saasa ilaa iyo haddeertan cid maamul hore iyo maamul dambe cid wax u qabatay ma jiddo. Baahiyihiisii iyo dhibkiisiina mar walbana waa gudbinaa. Gacantii ugu dambeysay oo shalay ahay oo darraad ahay dii ka soo horreysay ahayn, maamulka guddoomiyaheedu xataa wuu diiday inuu ka hadlo iyo inuu nagala hadlo iyo inuu wax naga weydiiyo waa diiday. Xataa codsigayga inuu ka jawaabo waa diiday. Waraaqo aan waxba ka jirin buu xataa nala tusay oo la yidhi ma ahan deegaankan maamulkii hore baa tirtiray. Waraaqahan arka waraaqu kuma qorna magac, gargaar kuma qorna, deegaan kuma qorna, waa wax oo qalin lagu xaraariiqay. Waxayna ku andacoonayaan maamulkii hore ayna tirtiray. Maamulkii hore meel u tirtiri kara maahan, waa meesha ceel kale. Ceelkuna ceel shacab ma, ceel ganacsata maahan, waa ceel qaran weeye oo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed u adeega. Ummadda ku noolnaano lacagna kama qaadano, waan waraabinaa sida qaranka ugu talagalay baan u waraabinaa, biyaha u siinaa. Haddana uu ka fadhiya waan ooman yihiin, waana dhibaataysan yihiin. Qaar ka mid a qoysaska ku nool deegaanka Algargaar ayaa sheegay in marar badan ay cabashadooda u gudbiyeen maamulka degmada Caabadwaaq iyo hay-adaha, cabashadoodana aysan waxba ka qaban ilaa hadda. Waxaan ahaa reer Itoobiya, barakacyaashii kasoo barakacay Itoobiyaan ahaa, muddo saddex bilood dagaaladii ka socdaanu kasoo tagnay. Waxaanu u nimid dadkan Soomaaliyeed oo degan Gargaar. Saddexaas bilood aan la joognaan aan nooleyn, ceelkaas waa jabnaa. Waxa weeye wuxuu la jabnaana ceel dadweynaha uu cabo oo aan la kala xigin oo dadka masaakiinta ku nool yihiin buu ahaa. Kabacdi markuu jabayna, haddee ceel awl dakhli meel u yaalay maahayn, sidiibuu u fadhiyaa. Waxa weeyaan dadka halkan ugu nimidna hadda aad bay u macalulsan yihiin hay-adaha gargaarka caalamka iyo waxa weeyaan bulshada waxqabadka aan u gudbinaynaa dadkan Soomaaliyeed inay ugu horreyn ka soo gaarsiiso ceelka si degdeg wax uga qabato. Marka labaadna ay waxa weeye ayaga nafsadooda ay magaranaysaa ay ka taxadaraan. Aniga waxaan ka mid nahay dadka koonfur ka yimid baan nahay, koonfur galbeed oo barakaca halkaa ku yimid. Baahi aad iyo aad ugu badan baan qabnaa halkaa. Waxaa nagu soo dhoweeyey dadka ceelka degan deegaanka degmada soo dhul bayna siiyeen, waana dejiyeen. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Haatana waxa weeye dowladda noo gargaartay iyo hay-ad noo gargaartay, midna maan arag. Ceelka waa naga jaban yahay. Baahiyaha aasaasiga ah ugu daran waxbarashada waxaan u baahannahay gargaar degdeg ah. Howlihii oon bay nooga baaba'een, dad nagama dhiban, laakiin duuyadii way nooga dhammaatay. Dadkiina waa ku daba jiraan haddaan la soo gaarin. Dowladda sharafta leh iyo wixii wax nagu dhaamaa codsi waxaan ka rabnaa in la soo gaaro. Ceelkiina waa naga jaban yahay. Ceelku ceel lacag nalaga qaadi jiray ma ahayn, ceel saacad u xirantahay ma ahayn, walaalahayaana na siin jiray. Waa naga jabay ceelkii. Aad waxaan u codsanaynaa in la soo gaaro dhibaato dhan oo macnaha wixii baahiya oo dhan baan qabnaa. Waxaan u dirahayaa meesha annaga weliga nagana waxna kabaanaan qaadan. Waxaan u dirnaa in la soo gaaro wixii wax garad oo dhan ama wax nagu dhaawday in la soo gaaro. Waxa noogu yimid iyo waxa Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku dhahay hay-ada noogu timid lama arko. Wiilashaas yararka markay tagaan xaafiisyada tagaan iyo meelaha hay-adaha laga bixiyo, anagu magacyadooda ma aqaani, waa la soo ceyshaa iyagoo maran bay yimaadaan. Haye
saddex bilood baan naga jameeyay eelkii hay'ad baan noo iman cid baan soo kor istaagin meesha ku baabacsanahay xoolo ma haysan xoolo ma bilihiin dad aan xoolo hayno cayraha ku jira dadka 17 ariga akiilahaana wax ka baabbeen maamulka degmada baan hortaagan hadda wiilash markay u tagaan waa soo kasalhayaan wiilash baraha iimaanka yarka waa soo ceyshaan dad xootiyo halka degan baanahay awl soo barakacay anuu hadda dhowr sano koor baan degan ama soo barakacin oo soo barakacayo lugtaana ay xuriyaan baan koor waxaan aanu baaneyna male wixii horena waaba naga dhamaaday qofkani afneef haystay motorku waa naga hallaysan yahay biyo la'aan baanahay baad ma haysano umad qaxootiyaanahay agoon baan ugu jirto xuriyaan maan leenahay dee waan baahanaa duweynaha caalamka waxbaan warsanaynaa waxaa magaalada garbahaare ee xarunta gobolka gado ku hoyday xalay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya iyo kan xalinta khilaafaadka xubnahaas ayaa jeedka halkaas ay u tageen ku sheegay qiimeynta iyo in magaalada diyaar u tahay in doorasho lagu qabto iyo sidii doorashada kuraasta baarlamaanka ee talmagaradaasi loo qaban lahaa arintan ayaa timid iyadoo ay soo baxayso kala qaybsanaan guddiga dhexdiisa xilli guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo xubno la socday ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo iyagoo doonaya in kuraasta garbahaar Itaali lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee isla gobolka Gado hadaba shalay xubno ka tirsan guddiga doorashada ayaa gaaray magaalada garbahaar ee xarunta gobolka Gado guddoomiyaha gobolka Gado Axmed Buule Gareed Anjaa ayaa ugu horreen halkaas ku soo dhaweeyay iyadoona ugu dambeyntii goobta ay ka hadleen xubno ka tirsan guddiga kala hoggaaminayaan Dr. Maxamed Ibrahim Barre oo hoggaaminaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga fiid Cali Maxamuud oo asna ragii guddiga fiid ahaa iyo xubno kale oo fara badan waad u jeedaan waa maanta wayna soo gaareen waa runtii waana waxaan sugeyna weeye aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada degmadiinni ku soo dhawaada deegaan doorashadiina labaad ku soo dhawaada shaqo wanaagsan wax kasta waa diyaar shacabka garbaare waxay diyaariyeen howlashii waxay diyaariyeen goobihii shaqada lagu qaban lahaa anke dhalooyinkii waa noo yaala maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga fiid ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal guddiyadaasoo u yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii 17 September ama 17 September ee 2020 lagu heshiiyay heshiiskaasi oo dhigayay in lagu qabto 12 deegaan doorasho sida ogtahayna ilaa haddartan la qabtay oo ama laga qabtay ilaa 12 deegaan doorasho meesha harsana ay tahay maanta in deegaan doorashada garbahaare oo ku qoran heshiiskii 17 September in iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa 12 ku ah ee 12 deegaan doorashadooda ee tahay magaalooyinka ka baxsan magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo 12 ku eed marka intii kala dhan waa lagu wada qabtay oo deegaan dowlad goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabtay marka laga reebo in deegaan dowlad goboleedka Jubaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo oo kaliya in sidoo kale war laga soo celiyay in qabashadii lagu qabalaha magaalada Garbahaare anaga hadaanahay gudiyadeena maanta in waxaan u nimid meeshaan ina markuu u horeeyay aan aragno xaaladda magaalada sida ay tahay in jawiga doorashada lagu qabanayo goobaha loo diyaariyay iyo deegaan doorashada sida ay xaaladda ay ku dhici karto doorashadaas inaan qiimeyno markii hore kadibna sidii loo fuli lahaa iyo wixii laga qaban lahaa aan ka tashano go'aan rasmi ah ee gudigaan ay ka soo saaran duu Alleedmo daraal iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaan maanta u nimid garbahaare inaan hirgelino sharciga doorashada ee lagu heshiiyay in laga hirgeliyo deegaanka salaaba deegaan doorasho waxaan rabaa inaan halkan ka xuso waxa jirta 14kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga fiid magaciisa kaasoo lagu iclaamiyay in laga wareejiyay degmada Garbahaare deegaan doorashadii labaad ee Jubaland loona wareejiyay Ceelwaaq waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba inuu san go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku mideysan yahay oo bedeli karo annagu sharciyad baan ku soconaa
sharciyada aan ku soconana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyay ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo aan saxiyay in doorashadu ka qabsanto een cid kaliya wax ka bedeli kartana waa baarlamaankii markii lagu celiyay hagaag barnaamijka xulashada daljir ayaa degaysanaysan markana gudoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka isla markaana bulshadu ay u diyaar garoobayso ciida taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaashaan la sare Cabdi Ibrahim Shamu iyo gudoomiyaha degmada Afgooye Abuukar Maxamed Umar ayaa kormeerkooda kadib sidan warbaahinta u sheegay waxaan dhex taaganahay bartamaha degmada Afgooye waxaan soo marnay magaalada qaybaheeda kala duwan magaaladii dukaamadii furan waa la dukaameysanaya ciida loo diyaar garowaya cibaadooyinka socdo taraawiya la tukanaya ciidamada qaybaheeda kala duwan saldhiga iyo daraawiishta booliska roondooyinka waa ratabeen saas bay u gaafmeerayaan dadkii aan soo warbaraysanay waxay yiraahdeen inay iyadan ku qanacsan yihiin nabadgelyada ay ku heystaan yaani ka tagan waxay kale oo ciidamada qalabka sida SNA oo kale ayadana qaybtooda ay ka qaataan amniga difaaca gudahana ciidanka booliska ayaa ka shaqeeya iyo maamulkii isku duuban waxa alle mahadiisa ah saacadan han marayna degmada Afgooye suuqyadiisa kala gidisan aan soo marnay anaga ayaa kasoo dukaameysanay arwooyinkii furan ciida loo diyaar garowaya wax dareen qalqal abni ah kama jiraan waa alle mahadiis intaasna waxaan ku amaanayaa ciidanka booliska sida saldhiga daraawiishta maamulka degmada ayagoo isku duuban oo adawga u jeheystay shacab iyo maamul iyo amni iyo isku duuban aad degmada Afgooye ka jirta waxaan leeahay horay u sii socda meel weyn ku tagnay afarta koor degmada waxaan soo dhaxmarnay suuqii degmada waxaan aragnay dadkii oo hadda xilliga waxa lagu jiraa 10 dambeedkii wax yar dhiman marka 12aadkii lagu jiraa marka dadkii way tukaameysanayaan waqtigii ay noo sheegeen habeenkii ilaa 8 saac inay ilaa hadda ciidii ay bilaabatay ilmihii ciideed ay socoto noo soo sheegeen haddii wixii ka dambeeyayna inuu waa ku barin doonaa sheegeen wax amni iyo qalqal iyo foodo iyo rabsho ka jirto inaysan ka jirin noo sheegeen waxay ku qabaan iyaga ee booliska maamulka ka dhaxeeyo maamulka iyaga laamaha amniga si isla shaqeeyaan kulli waa ka wareysan taliyaha reportkaas way soo siiyeen marka taliyahan uu ku mahadsan yahay maadaama kormeer uu ku imaaday degmada Afgooye oo habeenada dhan oo ku joogay sida uu amniga degmada u koorgali lahaa iyo xaalkiisa iyo nidaamkiisa sida uu yahay haddana caawa asaga iyo habeen hore asal lugtiis ku soo arkay haddana shirkeena jiraad wuxuu qusayaa degmada Afgooye inuu amnigeeda aad iyo aad boqolkiiba boqol aad u wanaagsan yahay shacabkeedii ay iska ciidaysanayaan waqti fiican lagu jiro rugaha amniga iska warhayaan maamulkii amniga iska warhayaan marka waxaan leenahay shacabka degmada Afgooye mar walba ku seexda waxaa garabkiina ah maamul waxaa garabkiina ah laamaha amniga haday ahaan lahayn taliyaha saldhiga oo saldhiga booliska haday ahaan lahayn daraawiishta mar walba waxay u taagan yihiin inay amniga shacabkooda ay sugaan si nabadgelyo ah ciidanka militariga waxaan kaloo hilmaami hadalku ma jiro ciidanka militariga oo noo jooga furmaha SNA iyaga naftirkooda ugu mahadcelinayna guutooyinkana la degan marka dhammaantiina maamulkeena iyo amnigeena isku duwan waxaan idin leenahay shacabka degmada Afgooye garabkiina nahay mar walba halbeega horumarka dalkeenu maalinba waa heere hanaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa golis waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha adeega xogmaal xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka maskaxda iyo aragtida dadweynaha kuna fududeynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyay ee dalka geeska Afrika caalamka ciyaaraha barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka tiknoolojiyadda arrimaha islaamka aqoonta guud arrimaha haweenka sarifka iyo asxaarta sidoo kale waxa uu leeyahay adeegan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka iweydii habka isdiiwaangelinta raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iideysta xogmaal fur fariin qoraaleed cusub text message ku qor REG una dir 333 marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan
adeega xogmaal subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan waxa aad qoraysaa erayga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid tusaale haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan waxa aad fariin u qoraysaa dalka kadibna waxa aad u diraysaa 133 haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333 ugu dambeynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan haddii aad ka diiwaangashan tahay adeega xogmaal waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xiriirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeegan adigoo raacaya tallaabooyinkan soo fur halka aad ku qortid marka aad fariin qoraale diraysid ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada tusaale ahaan waxaa iga khaldantay lacag kadibna u dir 333 musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka shariif cabdalla ayaa ka warbixiyey waxa uu qabanaya haddii uu ku guuleysto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya waxaana hadalladiisii ka mid ahaa magacaygu waa xildhibaan shariif maxamed cabdalla xuseen waxaan siyaasadda ku soo biiray 2000 baarlamaankii carta ayaan soo galay mar labaad waxaa la ii doortay amaan soo galay baarlamaankii 2012-kii waxaan soo galay baarlamaankii 2016-kii haddana waxaan ku jiraa oo aan guddoonkiisana doonhayaa baarlamaankan 12-aad ee la doortay muddadaas dheer waxaan ka kasbaday khibrad badan gaar ahaan waxaan ku jiray oo aan si gaara u danaynayay guddiga arrimaha bulshada oo isaga ka mas-uula inuu dabagalo kor joogteeyo wasaaradaha tacliinta wasaaradda caafimaadka shaqadii arrimaha bulshada marka guddigaas baan muddo badan ku soo jiray oo shuruucdiisa iyo waxaan ka dejinhayay maxaa yeelay aniga waxaan aada u daneeyaa markastaana aan dalabkayga geliyaa inaan ka mid noqdo guddiga arrimaha bulshada waxaan fursadan anoo ka faa'iidaysanahay u mahad celinhayaa una hambalyaynhayaa xildhibaanada ka kala yimid dowlad goboleedyada kala duwan ama deegaan doorashooyinka kala duwan kuwa cusub si gaaran ugu hambalyaynayaa kuwii cusub hore u joogayna soo dhowaadan leeyahay mar kale ku mahadsan yihiin waxaan ka rajaynayaa maadaama aan soo sheegay khibrad aan u leeyahay baarlamaanka iyo muddo dheer aan ku soo jiray waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada inay codkooda isiiyaan oo deb waxay noqonaysaa codkaas hadday siiyaan meel aamin ah bay dhigayaan qof khabiir ah bay u dhiibayaan oo way arag u ah marka saa darteed waxaan ka rajaynayaa kana codsanayaa xildhibaanada inay codkooda isiiyaan si aan ugu daadihiyo hoggaamin ku dhisan khibrad iyo cilmi heer jaamicin waan ahay dhan kasta waan uga bislahay marka taasna waxaan ka codsanahay xildhibaanada haddii aan xilkaas ku guuleysto waxaa ii qorshaysan aragtidayda inay tahay iyo vishingayba uu yahay in baarlamaanka sumcaddiisii lasoo celiyo baarlamaanka ahmiyaddiisii la muujiyo baarlamaanka oo ku dhaqmo xeer hoosaadkiisii iyo shuruucda baarlamaanka oo ah aasaaska dowladnimada in uu noqdo mid ka madax bannaan hay-adaha kaleeto aan ku milmin mid aan meel kale laga hoggaamin isaga soo gaamiya mid hawshiisii si hufan u qabsada waxaa kaleeto aan xambaarsanahay
ما دام وحبذا لما غل ترى برلمانك ده هذيسي خلافات باك ترى إن عن أسوأ يقرنه جديد إذا يحل معنا جودهان إن عن أسوأ يقرنه شيء أذيع برشيد الله قبنا هيو وبرلمانك اللقى في له هيو وطابق له أسلمر كاسنا إن فهم كي لقى قاضي oo in baarlamaanku meel halka hawshiisa ay tahay muran iyo dood iyo motion unay tahay laga gudbo bulshadu aayado ayda bulshadana heede laga hadlayo idaacadaha laga soo daayo ayda korjoogtay in lagu sameeyna xukuumada shacabku ay arkaan marka taasna waxa weeyana waxaan u arkaya in baarlamaanka ujeedooyinkii loo sameeyay ee lagu gaarayo shacabka dabcan sanadaba soo sheegay ayaga wakiiladan soo doortay xildhibaanada ayaga wakiil ka yihiin waxa la yiraahdaa halkii xildhibaanba konton kun oo qofood buu wakiil ka yahay isku celcelis markii la yiraahdo marka een amaanada lagu soo aamineen noo dhiibeen oo ahayd aan dalkan hoggaankii iska qayb qaadano danahooda aan ka sheegno ayagana la xisaabtamahay anaga laakiin markay arkaan in anaga hawsheena gudaneyno oo maxaan ku raahdaa la xisaabtamayno hay'adihi kaleeto waxay u noqonaysaa taas in ayagana ay dareemaan in Allah ila codki ay bixiyeen aan ku khasaarin shacabkan waa u mahadcelinayna golaha shacabkan waa u mahadcelinaya waxaanan rajaynayaa baarlamaan isla xisaabtan aaminsan maxkamadda gobolka Maroodoche ayaa saaki markale waxa la horkeenay saddex wariye ee kala ah Maxamed Cabdi Ile, Cabdi Jabaar Maxamed iyo Cabdiraxmaan Inda Cade waxana markale ay amartay in xabsiga lagu sii hayo wariyasha dibna lagu soo celin doono ilaa Sabtida saddexda wariye ayaa laga reebay 12 saxafi oo dib u helay xurriyadooda qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada Barbara ayaa sheegay inay cambaareenayaan bismillaahir rahmaanir rahiim warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgashay magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil kulankan afurka ay maanta isugu yimaadeen runtii waxay kaga hadlayaan xarigii wada jirka ah ee loo geystay warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgashay magaalada Hargeysa kuwaas oo ay tiradoodu dhameyd in gaaraysa ama ku dhow 20 saxafi halka qaar kood haween ahaayeen oo markii hore isla markiiba la sii daayay qaar kalena ay xabsiga ku jireen muddo 7 ku dhow oo wax yar la runtii 15 ka wariye ee saxaafadda ah ee 12 ka mid ah maanta ay heleen xurriyadoodii hortay oo bogaadinayna waanan ku faraxsanahay waa walaalahayo waxa kale oo cambaareena xarigii foosha xuma ee sida wada jirka iyagoo hawl maamulkoodi ku jira markaasi loo geystay waxa kale oo iyaduna aan wali cambaareena aan aad uga xunahay in saddex ka mid ah oo waliba qaar kood yihiin haldoorkii saxaafadda ee Soomaaliland ay wali ku jiraan halka iyadoo waliba qaar kood laga soo sheegay inay xaalad caafimaad markaa ay la soo daristay oo wali xabsigii lagu hayo runtii waxaan la dareenahay walaaladayo waan leenahay xarigaasi waan ka xunahay waxaan ugu baaqnaa cid kasta oo ku lug leh xarigaasi ama eedeymaha saxafiyiinta loo soo jeedinayo ee xaq darrada ah inay ka waantoobaan beegsiga iyo ugaarsiga ay kula kacayaan saxafiyiinta madaxa banaan runtii waa halkan kulan ku yeeshay warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgashay magaalada Barbara kulankaas oo daaran ilaa warbaahintu ayuuddo isla markaana ay xoojiso bayaanadii kala duwanaa ee maalmihii dambeeyay ka soo baxayay gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ay soo saaraysay warbaahintu kaas oo ku saabsan 15-kii saxafi ee lagu xiray magaalada Hargeysa toddobaadkii hore runtii waxaanu cambaareynaynaa qaabka sharciga ka baxsan ee warbaahintaas loo xirxiray iyadoon waran xalaal loo haynin sharcigooda xarigooda xaraanta aad iyo aad baan u cambaareynaa waxaanu sidoo kale aanu aad iyo aad u bogaadinaynaa
سدح توانك صحفي محيا هتولي مانته هلي حريه دودي إنكستا أيرنتي حريه ده سكرالن تالنت هاي ويكون أكسنيد إن شاء الله توانك صحفي محيا هتولي هلك مرة وضح هلي إن مانته للصورها عيو وحنو كوب باقينا أدانو نعور بلاهين تقبل كساحل مدى حبنان عاو هلكن سكوتيمي إن سدح الصحفي كوتشيرا مانتا بلا حرية ده إن حرية ده يدب لغو سعيليو كواسا وكالا آه محمد عبد الشيخ إليق وآه قدوميا تيفيقا MM TV عبد الجبار محمد حسن وكاهل قرية تلفشيكا هون كيبل إيا عبد الرحمن إندا عادة وسنو كاهل قرية تلفشيكا قبنبو وحانو لانا هاي وين صحفيين تاسي وقار كود حالدو دا عافماد لقدرين ايو صاحب بدل كاكي من أي شيء إن محيه تري أي تيران صحفيين كم إذا صحفيين تاسي وأن حالد ده عاف ما دون أكسنين وعرف كذا ورمينة قدومية تلفيش كا إم تي في محمد عبد اللي وكم ده هي إن محيه تري حرية ده اللي سيو سيو ولا سيو عليو عوا وحي وربه أنت قبل كساحل كل قوية شن مجال ده بربري حرونت قبل كساحل وورتي أرت كلن كاسي عوا حن تاجر سنة بيان كي كسب بحي قبل ده سومالي لان أي سوتش أي سوسارين وربه أنت ماذا حبنا سومالي لان كي هاليين حركة صحفيين تشيء طبعا كحنا مجال ده هرجيسا سيدو كل واحد سود وين إن أن هم بليان عد كستو كقب قاتي سودين تا لبي طبعا كصحفي إيمان تلسود داي وحن آدو وحنا هاي سد هذا صحفي كاري لبي طبعا كصحفي إسلام مركان نغني شيء طبعا ك وحن سو باق وسو شيء دله عيد كستو وكل غلة حركة صحفيين تاس صدق هذا كهاري حرونت السردون كسومالي لان إن إذا صدق هذا صحفي حريد دو دبلو جسر عليو هاي عاوز صحفي دو قبل كساحل لكن يسقي مدين إن كهاد لان حركة صحفيين تا سومالي لان وكسب بدن عيا بدون كودن بيجي كارهانا شن يتبان كصحفي الدوان لجو حري أرنتي كده عادي شيء الكويني مجرد هرجيسه oo maanta 12 kamid la siidayay ugu horeyn waxaan aad ugu xunahay in xaliga saxafiyintu uu noqdo mid fudud iyagoo saxafiyintu ay ku shaqeeyaan durufo kala duwan ee marlabaadka waxaan mahad celinaynaa dhamaan baa cidii ka qayb qaadatay soo deynta 12 saxafi ee maanta xurriyadooda dub helay ee siidaysay maxkamadda gobolka Murujeex sidoo kale waxaan muujinaynaa in aan aad ugu xunahay saddexda saxafi ee ku haray xabsiga oo la sheegay mid ka mid ah xaaladiisa caafimaad u daran tahay waxaan u soo jeedinaynaa aanu baaq u direynaa cid kasta oo khuseeyo haday tahay laamaha amniga ay ku xiran yihiin iyo cid baarista ka wadaba ama xukuumadda Soomaaliland in si degdeg ah ay u sii deyso saxaf saddexda saxafi xurriyadooda in dib loogu soo celiyo bismillaahir rahmaanir rahiim caawa magaalada berbera waxa saxafiinta madaxa banaan ee ka hawlgala magaalada berbera isugu yimaadeen kulan ay ku cambaareynayaan falalka lagu xirxiraayo saxafiinta ee magaalada Hargeysa waxaanu aad ugu xunahay 15 saxafi ee lagu xiray magaalada Hargeysa waanaanu cambaareynayna hadaa unahay saxafada madaxa banaaneed ee gobolka Saaxil xukuumadda Soomaaliland waxaan uga mahadnaqaynaa in 12 kamida ay maanta sii deysay halka saddex kale oo kala gudoomiye telefishinka MM maxamed ilig iyo sidoo kale cabdi jibaar oo hunkeebil ka tirsan iyo cabdiraxmaan indha cadde oo isaguna telefishinka gobolnimo ka tirsan oo iyagana wari jeelka ku sii jira xukuumadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in saxafiyiinta saddexda ah ee laga reebay 15 ka kale in la soo daayo xurriyadoodana loo soo celiyo xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoodo caburinta ay ku hayso saxafiyiinta warbaahineedka warbaahinta gobolka Saaxil ee madaxa banaan ee halkan ku qabteen waxa laga hadlayaa 17 saxafi ee caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa lagu xiray iyagoo hawl maalmeedkoodii shaqo ku jira sifo sharci darrana loo xiray 12 kamida saaka la soo daayay ayaanu kaga hadlaynaa waanu ka xunahay runtii 100% xariga lagu la kacay warbaahinta waxaanu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay 12 ka saxafi sidii loo soo deyn lahaa annagoo jeclaan lahayn in la soo raaciyo 15 ka saxafi ee sifada sharci darrada lagu xiray gabagabadii barnaamijka xulashada daljira ayaan soo gaaray dhageystayaal markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii sirka iyo suuqa wariyaha maxamed cali bilaay ayaa ku soo jeedinaya studiyaha daljir ee magaalada Buhole dhageystayaal iyo daawadayaal ku soo dhawaada xubintii sirka iyo suuqa oo inaga imaanaya magaalada Buhole ee xarunta gobolka Cayn waxaan idin soo jeedinayaa anigoo ah maxamed cali bilaay
hanu ku bilownay kiishka bariiska ee qaada kotanka kiilo ayaa waxa la kala siisanaya $32.25 kiishka sonkorta ee qaada kotanka kiilo ayaa waxa la kala siisanaya $30 kiishka daqiiqda ee qaada kotanka kiilo ayaa asagana waxa la kala siisanaya $32.25 kartoonka baastada ayaa asagana waxa la kala siisanaya $9 caagada yar ee saliida ayaa waxa la kala siisanaya $7.25 halka daasada caanaha ee weyn la kala siisanaya $7.10 tanaga timirta ayaa waxa la kala siisanaya $2.25 daasada sharaabka ee yar ee qaada labada kilo ayaa ayadana waxa la kala siisanaya $8 hadii aynu dhankaasi kala iibka qudaarta eegnaa kilada baradhada ayaa waxa la kala siisanaya $0.9 halka kilada basasha ayadana la kala siisanaya $0.9 kiilada yaayada ayaa waxaa la siisanayaa 0.8 dhankaas iyo kala iibka shidaalka hadaynu eegnaa tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $6.20 halka tanaga naftadaana la kala siisanayo $3.25 kala iibka seelada xoolaha hadii aynu eegno neefka jiqiiqa ee ariga ayaa waxaa la kala siisanayaa $5.30 ilaa $4 halka neefka ilboon ee daabaxa ee qalinka la kala siisanayo $6 ilaa $5.60 ee ariga ee jarka ayaa asagana waxaa la kala siisanayaa $5.60 ilaa $7 neefka weyn ee hilboon ee geela ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800 taawadayaal iyo dhageystayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa anigoo maxamed cali bila ayaa ilaa socodsiinayay wixii naga imaanayay magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn mahadsanid maxamed cali bila guud ahaan dhageystayaal barnaamijkii xulashada daljar oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee golis waa naga inta isgaarsiin waa golis isgaarsiinta gayigeena golis ku doora halabuur iyo horumar joogta barnaamijka xulashada daljar dhageystayaal waxaad kala socoteen FM-yada daljar ee ku baahsan luludug galmudug qayb ka mid ah Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadahan baawada ganahay ee Somali America Radio KLY Radio Danger codka bulshada gobolka Ohio Radio Jariiban oo Jariibana Radio Daljir Dolo baraha bulshada live Facebook YouTube webka Daljir appka Daljir stream live ka arayde loo dhanyad naga socoteen barnaamijka xulashada Daljir dhageystayaal maanta waxa uu idin kaga imaanayaa studiyaha Daljir ee magaalada Caabadwaaq anigu ah Yaala Cabdullaahi Jaamac ayaa idin la socodsiinaya dhageystayaal inta barnaamijka midlamada aan ku kulmo doono nabadgelyo يا شافع القيامة نوري السلام عليك أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري السلام عليك محمد الأمين انك عبد الله ابوك مكادو محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك محمد الامين انك عبد الله ابوك مكادو ku abshireesto masakin urusho ago korihiyo ku abshireesto masakin urusho ago korihiyo hatte sagiya ibahedi irmani ma kunugo nabi muhammad ya shafi al qiyamah wa salam alayka hi ho ya amina amin khair ladhi hatte sagiya ibahedi irmani ma kunugo أهل القركي أنبي دمانتو كي أبو هريو كي أبو دمبيو أحمد نبي محمد
qabiyada dhamaantood kii ugu horeeyo kii ugu dambeeyo barakada rasuulkiyo baryadeenna eebow nagu badbaadayeelo rasuulkiyo baryadeenna eebow nagu badbaadayeelo sufura iyo baraariyo barwaaqo besheena nabad allow ka yeel bogolay sufura iyo baraariyo barwaaqo besheena nabad allow ka yeel ahmad nabi muhammad يا شافع القيامة نوري السلام عليك أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري السلام عليك نوري السلام عليك محمد الأمين أبان كريه بشينا نبت ألو كيل محمد الأمين أبان كريه مري السلام عليك.